magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland waxaa lagu xidhay sarkaal Muwaariga Iiraani oo ka mid ahaa saraakiisha wakaaladda biyaha Hargeysa sida uu bartiisa Facebook ku xaqiijiyay maarayii hore wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood isagoo ku sheegay ujeedada ugu weyn ee lagu haystaa inay tahay maxaa Daarood uga soo garab muuqatay muddadii xilka qaranka hayay sida uu qoray maarayii hore. Daarood ayaana qoraalkiisa sii raaciyay xukuumadda wadani dalkan si nabdoon ayaa loogu wareejiyay laakiin habmaamulkeedu waxa uu ku soo ururay qof xukuumaddii hore ee talada ku wareejisay lagu xidhiidhiyo inay colaadaan qarsooneyn ay u muujiyaan halka raggii dambiyada waaweyn ka galay qaranka qaarkoodna lagu tiriyo inay ka tirsanaayeen sirdoonka Soomaaliya nisa ay agteena ka karaamaysan yihiin sida uu maareeyuhu qoraalkiisa ku sheegay isagoo sii raaciyay jidka ay qaaday siyaasadda xukuumaddani waa mid aan dhammaadkeedu wanaagsanayn xadhig iyo cagajugleen haddii ay xal mooday xukuumaddu ku socda ayaanu leenahay ayuu qoraalkiisa ku yidhi Maxamed Cali Daarood maarayii hore wakaaladda. Xadhiga sarkaalkan oo ahaa staafka gaarka ee maarayii hore wakaaladda ayaa ku soo beegmaya xilli maalinimadii shalay xarunta taliska CID ee magaalada Hargeysa looga yeedhay Maxamed Cali Daarood.